ujeedada ugu weyn dagaalka laascaanood laga leeyahay waxa weeyaan fashilinta dowladda xasan sheekh iyo in miidiyaha lagaga jeediyo maadaama shabaab la dagaalamayaan miidiyahana lagu jeediyo laascaanood iyo xaalada waxaana ka dambeeya dowladdii hore welibana maamulkii farmaajo welibana wuxuu warbaahinta ku jeediyey qoladii loo oran jiray CPP-da ana barnaamijka idinka warramaya isagoo faahfaahsan marka hore ku soo biir channelkeena dagaal media dagaal tv iyo weliba pagekeena felowde kuna soo biir meel fogna gaarsiiya cajaladan dowladdii hore waad ogeydeen xasan maxay taxas sheekha horreysay ee farmaajo waxay ballan qaaday markii hore inay al-shabaab la dagaalami doonto kana saari doonto waxay ahayd waxyaabihii ugu horreeyey ee uu mar kasta ku doodayey farmaajo waana wixii lagu doortay lagu doortay waadi farmaajo ii geeyaay muqdisho meel kasta qolooyin hargeysa ka yaacaya cabdimaaliga ordaya teeraha naga cararay bakaylaha ka daba orday ciyaalkii yaryaraa naga aftub meesha iyo xamar baa laga dhacay xamar oo dhan farmaajo ii geeyayba ka dhacday maxaa laakiin ayd ku dambeysay inay dowladdii farmaajo gebigeeguba ka shaqayso inay dowla soomaalida dhexdeedii uun fajiyo balaaya iskuli somalilan cunuqabatee maamuladii cunuqabatee qalbi dhagax dhiiba u dhiib etoobiya xabashiyo balaaya la saaxiib afar dekadood si turkiga qadar baan caruur geynaya eritriya ka tuur balaaye iyo baas bay dowladdaasi la kawsatay markii dambena xukunkii waatii laga furfuri kari waayo maxay ahayd marka ujeedkaygu marka hore waxay yidhaahdeen waxaanu la dagaalamaynaa al-shabaab muddo koobanna waan kaga saarayaa okay farmaajo ballanqaadkiisii ugu weynaa buu ahaa waa laga yimid muxuu laakiin way ku fashilmeen al-shabaabna way ka cabsadeen wayna la dagaalami kari waayeen dagaalkiina wuxuu ku jeediyey maamul goboleedada iyo kan faji u dhigiyo kan jiidiyo kan ka qaadba kaga dhammaaday waqtigii okay farmaajo markii dambe xoog baa lagaga saaray muu dhiibin isaguiyo waa loo awood sheegtay nimankii hawiye waa kuwii halkaa hubka soo urursaday waatii lagu yidhi doorasho sanka lagaga tolay wakiisii meeshaba dumi xataa way u suurtageli weyday wuxuu doonaya dagaal sokeeya inuu sameeyo waayo ninkani intaasoo dad ayaa lagu eedayaa inuu dilibe waxba yaan hadal idinku daalin maagareya ninkii farmaajo markii uu ku fashilmay wuxuu samaystay barnaamij la yidhaha CBB cayaanka baraha bulshada oo malaayiin dollar lagu bixiyo qadar lagaga qaato turkiga balaayo lacagihii ummadan ku yaca waxaasa la siiya dhalinyaro haddaad meel ku aragto cabdirasaaq teera iyo tiirayde ina bahashii maxay ahayd aabiheed baarlamaanka beri dhaweyd galay ciida galay magaciigii baa i gasaye adigu bakayla iyo cabdilaahi balwaan iyo waxaa ma aragtay CBB-da la odhan jira saa u yaacay odaya sheekh iyo shariif bale hayaaya nagoo kabtana UK-ga balaayadeer waxaa la yidhaa cayaanka baraha bulshadu meel baa lagu jeediya meeshaas caliyaro caliya waxaa adigu waxba yahaadin ku daalin waxaa la yidhi sideebaad waatan dowladdii xashan sheekh dagaal gashay dagaalkana waa ka dhab macawisleydiiyo wixii oo dhan bay caawinaysaa si ay iyaguna u fashilmaan maadaamaun annagu ugu fashilmo waa inaanu miidiyaha iyo dadka kaga jeedinaa laascaanood ku jeedino dagaalka laascaanood baa lagu soo agaasimay qolooyin qurba joog ah iyo sheeka farmaajayn cabdiweli gaas ina cagjar kii meeshaa keeniyey wixiibaa la isku yimid yaa daarooday waxaa la kiciyey xiisada laascaanood weligeedba way ka dhici jirtay in qof la dilo mana oogelin ilaahay u naxariisto in la qabtana way ahayd xaqna may ahayn anaa iminka kule laakiin maxay tan kaga duwanaatay waxay kaga duwanaatay far kalaa ku jirtay waa la qaaday meeshii baa laysugu yimid xaaladana la qarxiyey okay somalilan way ka ogolaatay inay ka baxdo garaadadu way ogolaadeen inay soo galaan hub baa lala soo galay waa ka maanta halkaas heer waxaa la gaadhay in nin kasta oo daaroodii meel kasta uu joogo la yidhi ha yimaado dhaqaale ha bixiyo wax kasta ha layo gruuba laysku urursaday dhaqaala la ururiyaa waxaa lagu soo jeediyey barnaamijkii oo dhan daarood aynu galno laascaanood laascaanood ma argagixisaa joogta ma dad baa weeraray waa kuwa ciidanku halkaa xataa hadday maanta la yidhahdo war halkaa iska joogan gooj hadda soo dhaafmayaan maciidanka somaliland kaba soo qaad laakiin maanta soomaali oo dhan cidda ay la dagaalamaysa ee cadow u hayay laf dhuun ku gashay noqday waa al-shabaab ama qolo arsenaasha okay soomaali halkii geeyeen waad ogeyd
sumcaddeedii way burburiyeen, dhammaan waxay ka dhigeen wax dhinta iyo waxay diidan waa cadow qof kasta oo Soomaali leeyahay. Ama Soomaaliland ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Itoobiya ha joogo, ama Kenya ha joogo, meel kasta uu joogo waa qofka Soomaaliga cadowga koowaad u leeyahay waa Arsenaasha. Oke, aan ka gudubno. Nimankaasi waxay caddaysteen inay dhiigga dadka xalaashadaan, qoladana waxay caddaysteen inay ka jeediyaan si ay u fashilmaan qoladan dowladda ee hadda haysata. Okay, waa la qaaday. Xataa askartii Eritrea ee maanta 5,000 ee la soo xarbiyey loogu talagalay inay dagaalka galaan waxay ku wada dhinteen kooxda cadde. Laascaanood bay tageen dabkaasi dhalinyaradii ku gureen. Xiliweyn, xiliweynta bahasha la yiraahdo taqaana, waxay ku soo urtaa leyrka iyo dabka, dabkay gashaa. Degsiguna intuu soo cararo mana qof rul gala, halkaas ku wada dhintaan. Dhalinyaradii maanta yacni ubixii usoo kicilaaya maanta loogu talagalay in shabaab la dagaalamaan ay qoladaasi naga xoreeyaan waxay ku burbureen, ay ku dhinteen iyagoo ciidankii Soomaaliland ee dhisnaa ee kaydka ahaa Britoola iyagoo wada hadal awood noqon lahaa. Soomaaliland waa la wada hadli lahaa, ama waa la heshiin lahaa, ama waa la kala tegi lahaa xibmaha. Ciidanka Soomaaliland waa ciidan cadow Britoola wax kaloo soo duula kaa ilaalin lahaa. Okay, laakiin waxaad u aragtay mid kan dhiigga inanka daarood ama majeetaan ama reexaan meel kasta joogo wuxuu u arkaa inuu Al-Shabaab kula dagaalamo Soomaaliya, inuu laascaanood ciidanka kula dagaalamo. Taasina waa caqliyadda ay ugu talagaleen qolyahaasi farmaajo iyo kooxdiisa, weliba khaasatan qolooyinka CBB-dana waxaa lagu yiri barbaahinta xaggaasi dadka mashquuli iyo xaggaa ku jeediya. Halyaro cali heegay qolooyinkan maaragtay waxaan akhriya ow waa taa laascaanood. Maad aragtay weli cid hadal haysa Shabaab? Aawi dagaalkii iyo halkuu ku dambeeyey wuu socdaa, way dadaalayaan reer Soomaaliya, hawiya u dadaalayaa, laakiin in la fashiliyo ayaa loogu talagalay waxaan lagu soo wareejiyo qolada. Waa barnaamij lasoo dhisay oo lasoo shiilay oo 4 sano inay waxaasi kaga dhammaadaan, ka dhowna farmaajo dib ugu soo noqdo uu qoladana ku yidhaa maamul goboleed yar iyo waxbaan idiin daadin doonaa, sidaasi Soomaali qoladan iyo aqna isku dhufta, xaggan kalena Puntland iyo bahashii Hassan ha noqdaan hawiyihii halkaan isku kacaan. Waa barnaamij hadhow toole, maxaa u fududaynaya in Itoobiya si dhib yar markay ciidamada Soomaaliland wiiqmaan kuwa Puntland la isku baabo oo Soomaaliya dhan inay si dhib yar saylac u qabsan karto. Waa caqliyad fulk. Walaal, ninkaas farmaajo wadani maaha, wax kale iyo cuqdad kale iyo balaayo kale qaba, waa ninka xabashida Soomaalida u dhiibaya. Caqliyadiibu maantana intay qola daba horta qolooyinkan iyo wadanka wada leenahay maanta iyagu waabay abti xagaasu ma yaacayeen Sayid Maxamed Laxsan bayba haystaanba, laakiin garan maayaan maanta wey dagaal iyo howliyo waxbay ku jiraan, waxba iga maqli maayaan hadaan qur-aan iyo xadiis akhriye, laakiin maalin bay garan doonaan. Maanta caruurtoodii way qaxeen, magaaladoodii way burburtay, maxaa laga faa'iiday dagaalkii? Barnaamij kalaan taa ka samayn doonaa laascaanood ma ka faa'iiday dagaalkii mise way ku faa'iiday? Barnaamij kalaan ka samayn doonaa, laakiin aad iyo aad baad mahadsantihiin meel fog gaadhsiiyey barnaamijka. Barnaamijyada wada noocaas iyo kuwo kaloo kasii xamaasa badan ee xaaladii dagaalka iyo halkii ku dhameysmeen iyo soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baan kusinaa cadowga Soomaaliland ha jabo, ha kufo, ha dhaco.